شركه دوكسن انتربرايز وشركه فعوين معاميشه شرفت لهنا اي غيسين سين اي هيان ديق وحبرشه دمهستران ولي بدل كين ديا وفرصه ذهبيه الله هور دغه اردايدي دانينيسه سر وقاديده اقونتودا شركه دوكسن اي كو غربسينيسه سيدي وحبرشه اردايده اي غو فودودين لهيد sidoo kale ardaydu shirkadu waxay ka saacidi doontaa ama laga qabtiri doona inta waxbarashada ay ku gudi jiraan cunida jiifka iyo lacagta jaamacadda oo full scholarship ah Abbas Ali Nur maareeyaha guud ee shirkadda Doxson Enterprise ayaa si sharaxay faa'iidada ay u hayaan ardayda iyo fursadaha waxbarasho ay rabaan inay siiyaan si ay ugu faa'iideystaan hadaba macaamiishana sharaftay waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogaan inay Doxson Enterprise ugu horeeyso xafiiskan uu weyn ee Soomaaliya wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho ee qasatan isgooyska shaqaalaha dabaqa Astan TV xafiiskeena Nairobi iyo xafiiskeena Hindiya ardayda Hindiya u socoto programkan full scholarship ka waa Janus waxaan ugu talagalnay programkan ardayda leh higsiga fog ardayda daneeyneysa inay dalkooda iyo dadkooda wax u bartaan fursadan idinkaadin keenne macneeheedu ma aha inaan ka macaashi doono idinkaadin shaqeyn doona haduu Ilaahay idmo wax yar oo facility aan qaadi doona waxaas yarna wax laga horumarin doona haba yaraatay ma jirto haday tahay Hindiya haday tahay Turkiga haday ay tahay Cyprus haday ay tahay Ukraine haday ay tahay Poland intaas wax lacag aan qaadi doono Ilaahay abuurtay ma jirto kulli wax la dhigi doona akoon markaan shaqadaada ku dhameyno adigoo qaracsan farxadeynaya dool cadeynaya fiisada aan ku siino markaas aad noo shubi doonta inta yarad aan ku heshiinay waxaan u taaganahay mar walba inaan qayb ka noqono dib u dhiska dalkeena aad u maasantiin sidoo kale fursado kale waaweyn ayaa hor yaalla ardayda jecel ama daneeyaysa inay wax bartaan sida in 1900 scholarship jaamacad ugu weyn ee dalka Turkiga ay helayaan qiimo jaban iyo waqti yar ayaad ku heli doontaan fiisaha xagga fududeyntana waa shirkadaha looga haray ee Doxson Enterprise hadaba waxay ku taalaa shirkadda Muqdisho gaar ahaan wadada Makkah Mukarrama dhanka isgooyska shaqaalaha ee dabaqa Astan TV ama wixii faahfaahintaas ilaa riya kala xiriira lambarada shaashadda ee kaga muuqda ha moogaanina shirkadaha Doxson Enterprise si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta